ودنبنتي ما أنت هاي تاريخ تهاي شن تبيش تضباط وحنا لك عن كتشو تشين يا حلكي يحب نودي عن كاي حسب جا وحنا على استي إن عن شان إسكا مدد إنت هلا جن سوا هي عيد كلامه بنيو هذي مدد مدح وينه تلك شرع عيسي سيو حلوه الشيء حدي عن هرف ستيت كو عن إلى عن عيد كستوي إلى عن سر عيد كلامه إلى عن سر ما تشوف حقيقي جود يا جرب كردن يرتى حسب جا معارض كاي عيد مبارك أحمد محمد أي جود هاني سكع سلي حلكي وكه أي حسب جاسي مبارك أي جيس كلو جب باقي مدحونها سومال لأن إنه دور الشدي مدحتوه إذا قبته سيدا وجود أخسيها بدن وحنو ما هاد علني يا on aadiyad mahad ballaaran halkan ugu soo jeedinaya gudoomiyaha xisbiga injineer Faisal Cali Waraabe oo ah runtii qof daacad ah karti badan isla markaana jecel dhalinyarada in uu soo dhaweeyo si gaar ahna fursadii siiyay in aan xilka hayo muddo inta leeg aadiyad baan gudoomiyaha ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadcelinaya dhammaan akhyaartii iyo dhalinyaradii kala duwanayd ee 7-6 sano ee xilka hayay dhammaan gobollada Soomaaliland iyo caasimadda Hargeysa ay kala shaqeeyay intii aan isku baranay iyo intii aan isku mabda'a noqonay intaba waan mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa qurba joogta xisbiga u cid u leeyahay oo ah runtii tiir adag aaminsana xisbinimadu waxay tahay ayagana aad baan ugu mahadcelinayaa xiriir joogta ah oo wanaagsan baan lahayn muddadii aan xisbiga joogay ee ka shaqeynayay aniga oo waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale dhammaan madaxda xisbiga haweenka iyo xubnaha kale ee xisbigu ku kooban yahayba waxaan leeyahay saaxiibeylaad iyo dad mahadsantiin wada shaqeyn fiican ayaan muddada lahayn isqadarin iyo aara isweydaarsi ayaa runtii naga dhexeeya iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa haweenkan aad ugu mahadcelinayaa oo ah laf dhabarta xisbiga cadaalad iyo daryeelka wiil waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadsantiin tacabka aad runtii gelinaysaan xisbigiina idinkoo aaminsan in qofka xisbiyahan uu noqdo waana taynu baahannahay dal ahaan in aynu fahanno in runtii xisbinimadu ay tahay wax weyn anigoo og inay dhalinyaradu tahay cidda kaliyata ee dalkan wax ka bedeli karaysa taariikhdana marka lagu noqdo aynu ognahay ummadaha dadka bedela haddii dhibaatooyin ay imaadaan iyo haddii xil wanaagsan lagu jiro labadaba dadka wax bedeli karaa waa dhalinyarada anigoo sidaa og waxaan jeclaystay in aan jaaniska muddada intaa lagan soo hayay cid kale aan u baneeyo ugu dambeyntii maanta hoy taariikhdu tahay 5-7 waxaan halka aan ku joojinayaa xilkii iyo xubinimadii aan ka hayay xisbiga wicid halkaasaan ku joojinayaa idamka Ilaahay ummadda reer Soomaaliland waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar iyo dimuqraadiyadda oo si wanaagsan u socota iyo shuruucda oo lagu dhaqmo fariinta ugu dambeysana waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne dalka sharcigiisa iyo waxa lagu heshiiyey haddii aan head of state ku aanu ilaalin cid kasto ilaalinaysa cid kale oo ilaalinaysa ma jirto waddankan doorasho u baahan yahay madaxweynuhu doorasho ku yimid 17-kii waad ogeyd waxaad ku timid doorasho ahayd maanta dalkan wuxuu ku badbaadayaa doorasho meel kasta oo Soomaaliland ka jirta cabasha ka taagan cabashadaasi waxay ku soo koobmaysaa qof kale oo maanta dalkan doorasho intuu ku imaado badbaadiya saa darteed waxaa heshiiska aan ku nahay wax kale maaha waa dastuurka iyo doorashooyinka inaad doorashada qabato golaha baarlamaanku isaguna sidii looga baahnaa runtii uma shaqeynayo ayagana waxaan leeyahay war dalba kan mas-uuliyad baa idinka saaran mas-uuliyaddiina guta ilaahay waxa ka baryayaa Soomaaliland oo guulo fara badan gaadha واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها